kala fadhigii labaad ee ay yeesheen golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirku doominayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ee madaxtooyada Soomaaliland dood dheer oo yeesheen kadib waxaa shirkaasi ka soo baxay laguna la fuguray qodobo muhiim ah qodobo qaranka oo muhiim ah iyo shacabka Soomaaliland waxaana u dhignaayeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi in dawladda Soomaaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta ay Soomaaliya ku sameysay hawada Soomaaliland sidoo kalena ay qaar ka mid ah maamul goboleedyada galaan xuduudaha Soomaaliland taasina ma aha mid ay Soomaaliland u dulqaadan doonto wixii hadda ka dambeeya laba in la xoojiyo go'aanka wasiirada hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ka soo saartay joojinta dhulka danta guud ee qaranka saddex in la joojiyo qabyaaladda loo isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee dalka ka hawlgasha afar in xubnaha hoos ku xusan loo saaray inay ka shaqeeyaan xal u helidda qiimo dhaca shilinka Soomaaliland xubnahaasi oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Maxamed Cali iyo gudoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale waxaanu ka soo baxay warsixaafadeedkani xafiiska saxaafadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Xamse Jaamu Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.